waa dhowahay walaal cumar axmed macalin aad baan ku salaamayaa, sidoo kale waa salaamayaa macalimiinta iyo liidarada panelka saaran. Dabcan xisadani waa xisadii aalaba ee maalinka sabtida kooda duhurnimo aan ugu talagalnay in ardayda ama asxaabta jecel barnaamijka sahal software ee barashada cilmiga kombyuutarka inaan bal sharaxaad waafi aan ka siino, maadaama intaa su-aalo fara badan lagu soo weydiinayo. Haddii lahaydmo xisadani marka waxay anfacaysaa ardayda haddeerto waxbaratay diiwaan gashan ee sahal software ku jira ayay aad u anfacaysaa. Waxay taas iyagu ka anfacaysaa qaabka manhajka ay waxu baranayaan inay ifdiyaan insha allah. Sidoo kale asxaabta cusub ee iyana rabta inay kombyuutarka barato iyagoo guryahooda jooga ayay iyana sidoo kale aad u anfacaysaa daafaha caalamka laga jiro ka jogaan. Sahal software waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii iyadoo ujeedadu ay tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka haqabtirto ee cilmiga IT-ga ama computer science-ka levelada kala duwan ee uu maro. Waxaad sahal software ardaygu ka baran karayaa dhammaan basiska ama qaybaha loo qaybiyo IT-ga oo dhan ayuu ka baran karaa. Si gaar ah ardayda jaamacadaha dhigata wuu anfacayaa oo way ka bartaan. Kumanaan arday ayaana ka aflaxay sahal software bulshada ay shaqaynaysay ee 2010-kii ilaa iyo haddeerto aan ku jirno 2021. Waa u mahadcelinayaa macalimiintii intaas oo shaqaynaysay oo juhdiga faraha badan ku bixiyey iyo liidaradii iyo injineeradiiba aad baan ugu mahadcelinayaa. Bal hadda insha allah aan isku dayo haddaba xisada inaan sharaxo biidni illah. Codkii haddii la maqlo ardayda Zoomka ku jirta 11 insha allah isoo qora. Haddii codkii si fiican isoo gaadhayo 11 insha allah isoo qora. Maasha allah waa idin jeedaa Cumar Axmed. Sidoo kale Cabdirasaaq Faarax, Galakis, Dimco Cali, Xamda, Injineer Axmed Cabdi, maasha allah waa tirabeel guuleysta Xaaji Cabdillaahi Faarax waya. Aan insha allah xisada hore aan ka bilaabo sahal software waxyaabaha aad marka ka baran karaysaan waxaad horta wax uga baran karaysaan qaab online ah, e-learning waa electronic learning weeyaan, online waad uga baran karaysaan. Sidoo kale sahal software xarumo ayay ku leedahay waddankeena, xarumahaasna haddii aad magaalooyinka joogtidna waad ka baran doontaa, waad ka baran karaysaan, si life ayaa u tihi karaysaa. Qaybta dambe ee presentation ayaan ku sharaxi doonaa magaalooyinka haddeerto sahal software aad ka heli karaysid. Arday kasoo xisada ku jira waxaan ka codsanayaa inuu nood garaysto oo markaa su-aalaha uu dibiga weydiiyo wixii su-aal markaa qabo ee ku taagan markaan mawduuca dhammeeyo. Laakiin marka hore mawduuca isku day inaad fahantid. Sahal software international college qayb college ayay leedahay magaalooyin badan waddanka ku yaalla, online waad uga baran karaysaa. Sidoo kale waxaa leedahay qayb online oo jaamacadda ah iyo weliba laba xarumood oo jaamacadda waddanka ku leedahay oo leh Sahal University oo aad cilmiga kombyuutarka iyo culum kaleba aad uga baran karaysid. Sidoo kale waxaan baarti la nahay oo ka mid ah Easyway Learn Academy, akademidaas iyadana si gaara looga barto cilmiga loo yaqaano forexka. Ardaygii forex xiseynayana aalaba Zoomka habeenkii 9ka fiidnimo saacadda geeska Afrika ayuu soo geli karayaa. Xitaa haddii uusan xogta ahayn liidarkii ama macalinkii linkigana maanta siiyey ayuu toos ula xiriiri karayaa hadduu cilmiga forexka xiseynayo. Sidoo kale waxaad heli karaysaa qayb web design ah oo samaysa websaydyada, intaasoo barnaamijba waad ka heli kartaa sahal software insha allah. Haddaba haddaan marka qaybaha sahal software ee qaybta kombyuutarka haddaan dul istaago ama college-ka, waxyaabaha ardaygu uu baran karo waxaa ka mid ah qaybta koowaad oo loo yaqaano basic computer, aasaasiga kombyuutarka. Qaybtaasi wuxuu ka bilaabmaa Windows-yada mid ka mid ah ayaa la baraa Windows-ka, barnaamijka Word-ka oo barnaamijyada warqadaha waxa lagu qorto ama ribodada lagu diyaariyo, Excel-ka, xisaabaadka, Access-ka isna xisaabaadka, iyo PowerPoint oo ah ka presentation-ada ama slide-ada lagu diyaariyo. Hadda kana wax ku sharaxayo lagu diyaariyo kooraska basic-ga ah. Ardayga bartay waxa uu u yeelanayaa ka soo yeelanayaa inuu xafiisku doono inuu ka shaqeyn karo. Waa barnaamijyada inta ugu badan xafiisada looga shaqeeyo. Haddii shaqo xafiisba dhigan tahay, ardayga inta yaqaanaa IT-ga yaqaanaa xafiisyada uu shaqeyn karaya oo uu ka shaqeyn karaya. Basic-ga, qaybta basic-ga aasaasiga. Haddaad fahantay qaybta 1-1 iyo waxa insha allah, hordhac baan kaa siinayaa. Haddaad isdiiwaan gelisidna koorsooyinka mid mid baad u tegi doontaa, iyo macalin weliba si live Zoom kugu soo gelaya wiigii oo ku baraya insha allah xisadaha kugu soo geli doona. Iyo sidoo kale waxaad heli doontaa casharadii oo weliba duuban oo websiteka dhex yaalla haddii aad websiteka ka heshid user password. 1-1 waa ujeedaa, maasha allah ardaydu waa fagax guuleysta waaye. Qaybta labaad ama kooraska labaad waxaa loogu yeeraa troubleshooting. Troubleshooting ama hardware qofku waa xirfad la barto oo aad sideeba u cilad saari karayaa kombyuutarada. Kombyuutaradu way xumaadaan, waa la sameeyaa, inta badan dad baa sameeya. Marka samaynta ama sida loo cilad saaro kombyuutarada troubleshootingka, inta ugu muhiimsan ayaa lagugu baraya kooraskan. Saddex kooras buu isaga usii qaybsanayaa, social networking lagu baro oo ay ugu muhiimsan tahay sideeba internetka loo isticmaalaa, how to use the internet,
oo aan uga jeedo lahayd internet cilmigii oo dhan baa ka buuxa. Haddii qofku uu yaqaano sida internetka wax looga baadho oo ciladaha looga raadiyo, waxa weeye wax walba uu baran karaya qofku. Marka mawduucaasi internet sida loo isticmaalo, softwareada looga download greysto, culumta looga raadiyo, ciladaha looga baadho, everythingki waa course dhan oo lagu baray. Insha Allah social network leh si loo isticmaalo. Waxaa kaloo baranaysa waxay hardware-ka oo ah qalabka computer-kiisa waxa loo qaybiyaa uu ka kooban yahay baa leedahay. Hardware iyo software buu ka kooban yahay sidaa qalab la taaban karo tangible ah iyo barnaamijyo uu ku shaqeynayo qalabkaas isku afgaranayaan. Qalabkaas waxaa ka mid ah keyboard-ka isticmaalaysa waa qalab, mouse-ku waa qalab, motherboard-ku waa qalab, power supply-ga, CPU-ga, waxaas oo dhan bit by bit hard disk-yada kulli waad baranaysaa insha Allah. Marka maxaa ku fudaanaya haddaad qalabka computer-ka iyo qayb walba waxay qabato aad baratid. For example, hardware-ka afar qayb baa loo qaybiyaa: qayb computer-ka xogta ku kaydisa, qayb computer-ka ku ogolaanaysa inaad wax ku qoratid, qayb computer-ka ogolaanaysa in wixii lagu kaydiyo lagu hayo, qayb ku ogolaanaysa wixii in la soo saaro. Marka qofarta qayb oo weli mid walba intaas oo nooc si noqon hadii lagu baro, waxaad ogaan karaysaa haddii cilad jirto halka ciladaas ay tahay iyo sababta ciladaas waxa keenay. Sidoo kale waxaad baranaysaa qaybta ku baranaysaa software-rada, sida computer-ka software-rada loola soo dogo ama loogu shubto haddii cilad kugu timaado. Marka qaybtan oo dhanba waxa leedahay cilad saarid. Waa course-ka labaad, aad u muhiim yahay. Qof de computer-kaada cilad saaran karin waa dhibaato. Sidoo kale waa xirfad iskeed lagu shaqeyso. Haddii maqalaysa qof baad meheras furanaya, waxaa ku qoran ama inta alaaba dadka dukaamada computer-ada iibiyo kale waxay leeyihiin qayb hardware-a oo cilad saarida computer-ada ah, software-ka ku shubista, waxaas ay leeyihiin. Haddaad computer shubisid waa software-ka lagu shubaa. Marka waa xirfad la barto weeyaan oo iskeed yara lagu shaqeyso, qofkan aad u anfacaysa. Haddaad taana si fiican fahantay, nambar laba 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 igu caawi insha Allah, qayb chatka 22 igu soo qor insha Allah. Marka maxaad igaysaa gacanta ii fudee, laba koors ayaad haysaa. Haddii aadan fahmin halka aadan fahmin insha Allah way soo qori karaysaa. Su'aalahaagana waan kaaga jawaabayaa insha Allah. Waaye qaybta saddexaad ayna eegno. Qaybta saddexaad aad bay u xiiso badan tahay. Qaybtan waxaa leedahay waa accounting package software. Accounting package software maxaa looga jeedaa ay soo qori karaya accounting? Haddaad maqashid magacaas maxaa kugu soo dhacaya? Chatka ay soo qori karaa gacan fudud. Waxaa looga jeedaa accounting package. Yes, masha Allah. Qaybtan waxa weeyaan waa xisaabaadka, waa nidaamka xisaabaadka, ama noqdaan bangiyo, ha noqdaan ama ha noqdaan shirkadahan waaweyn ee dhaqaalaha ka shaqeeya, ama ha noqdaan dukaamada caadiga ah ama isbarbaartiyada, waxay u baahan tahay shirkad walba waxay u baahan tahay xisaabiye. Sidaa darteed qaybtan aad bay muhiim u tahay. Inta badan kompaniyada waaweyn marka la yimaado managers cidda maamulaysa, qolada kale ee mas-uuliyiinta ugu waaweyn waa xisaabaadka, accounting. Marka waxaa lagu barayaa financial accounting-ka si fiican baa lagu barayaa, ama general accounting baa si fiican lagu barayaa, xisaabaadka sida ay u shaqeeyaan. Barnaamijkan oo aad u xiiso badan ulaa quickbook-na isna qaybtan ayaa lagu barayaa. Quickbook-gu wuxuu ka mid yahay software-ada xilligan aan ka hadlayo casharka duubayo dunida ugu caansan ee shaqada xisaabaadka qabta. Laakiin qofku marka hore waa inuu accounting-ka fahamsan yahay marka uu quickbook-ga baranayo. Waa inuu accounting-ka fahamsan yahay. Dabadeedna waxa weeye quickbook-gu markaa wuxuu aad u anfacayaa xisaabta oo dhan buu qoray, buu ku kala xisaabinayaa. Tusaale ahaan, haddaad meherad haysatid oo kale, meherada haddaad tusaale wixii laybiyay baad gelisid, wixii kusoo galaa gelisid, deynta maqan waxa ku qortid, habeen kasta ifrinaad habeen waxa ogaan kartaa maxaad khasaartay, maxaad faa'iido ayaad ogaan kartaa. Isaga ayaa software-ka quickbook-gu xisaab xidhka kuu sameynaya. Alaaba dadka Soomaaliyeed aad bay hadda u isticmaalaan oo kampaniyada iyo businessyada iyo aad walaashaan. Waxaan oran karaaba sanadii 2019 ilaa ay haddeerto saa software shaqeynaysay, marka software-ka aan qiimeeyo loogu isticmaalka badan yahay ama ardayda ugu badata ay barato ku shaqeysato oo barnaamijka loo yaqaano quickbook-ga weeyaan, meherad kasta oo ganacsi ayaa quickbook u baahan. Meherad intaa qabato hodel cunto haduu yahay, software-ka uu u baahan yahay. Haddii bakhaar raashin tahay, software-ka uu u baahan yahay. Haddii isbeer baati tahay, software-ka uu u baahan yahay. Haddii carruur dhalan tahay, software-ka. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya meheradaadu inaadan ogeyn inaad faa'iideyn ay qasaartayba. Dabeedna meheradu kaa xirata muddo yar markaa shaqaysid. Marka waa muhiim in xisaabaadka haddaad ganacsiga ku jirtid, aad xisaabtaadu saxan tahay. Ka barnaamijkaasna noocaas weeyaan. Haddii aad markaa fahantay, number 33 insha Allah chat-ka igu soo qor haddaad mawduuca fahantay. Waa guuleysta waa u jeeda maasha Allah. Waa qaybta afraad aan arko. Marka waxaan u sharaxayaa xitaa ardayga hadda diiwaan gashan inuu og yahay waddada uu marayo,
سو مهما هل كي أسعط هاد الحقات شفت حقا أسعطها وإن أكتها يهدها تاي أرضي ديوان قشان علمي قمراني وإن كورس كستا سيسا أحدها وإن هل برنامج كبوذين ومركا قد قبحان كسا أرضي كورونا يا برنامج كنو كوك بوك بان ربا وحورا بيسي جيسو غرين كوك بوك نبرتو دو كوات كان نسا وقت فربادن باكلو ميا إنو كوك بوك برتو لكن هدو بيسي كان سيئي هاي كوك بوك هل بالبوك فاهمي كرايا وقت كي قادر ميسو ويا قيبتا وملتميديا multimedia هذا مقصود وحيلها الله استعماله أنت بدل إذا عرضها يوحيل بده وكورس جار ويان ما دام الدنيا هون ولا هذه التكنولوجيات إن نمبر وان كتاي وح والب التكنولوجيات أي فرو تاي قلوا إذا هذا صحافة وكلاء آد بيستعمالان كورسوي كده فوتوشوب وكلاء حال الله استعماله حاجة سوورة الله شرشرة يو الله قرحنا يو لسكينة يو فوتوشوب على الله استعماله كم تاس يو كلاء أنت بدل هذا عشر كعشرة أنت بدل عن دبي يوتيوب كيف بروحه عم وابسيت كسعر سوفتوير كيلسان سوفتوير كعم كود دبي 99% وكم تعزي ويا يعني عشرة صنور كود ياري أما عشرة فوركس كحتى عن دبي مرك الله يرحمه كود زوم كهذا زوم كود شرمي كود هذا كيس ذكاء وحكود دبي كم تعزي وسوفتوير الله ويستعمله حتى حاجة اللي تقدر كوفي عن أدوب فلاش أدوب بريميوم صنع فوركس كود أردن يعني هذا الله يستعمله ولا بدك حتى في البلد الصناعي سوفتوير هذا يستعمله أنا بس أوحي بقى أتلاقي واقر المعقول واللي سكيني لكن مركز دواء سافرن بوديسيد هذا أنا أفرن هين سوفتوير على وسمية مركز إسكوس الضوء مركز علمي لا استعماله سوشيال ميديا نوع جرنا وضعناه ملتي ميديا ما عكنا والله يغنايو سوفتوير هذا كوا صدرنا واتكبر أنك رسالة سوفتوير يبغى ولي بقى يتسو يتابسي هذه إلى هيدمو كان هذا إلى فانتي كونسبت جا فور فور يسوع إن شاء الله مركز waxaa halkaas qof marka meel baa ku taagan oo qof baa dhawto waxa uu shaqo ka dhiganaya dadka qaar baa kaliya ku shaqeysta photoshop ka kaliya ku shaqeysta oo meerada aad ka saafo kaliya ku shaqeysta qaar baa kuwan ku shaqeysta marka halay in qofku weydiyo waxa raba kaliya photoshop jawaabta marka ay sii qof aan basic ka dhisan photoshop ma baran karayo jawaabta ay sii qof aan basic waxa ka hadlaya aan fahansanayn photoshop ma ku shaqeyn karaya jawaabtu waa maya way ku adkaanaysaa waxa laga photoshop ka bil kaliya aad ku baratid oo aad dhinac walba u dhaaftid laakiin hadii aad basic iyo wax la ka soo booto tarayid photoshop kaas shaqay gaxnimad ama quick book ba meherad ba shaqaalay qaadanayso aan rabaa inaan ka shaqeeyo quick book hal bil lagu baro waxa ku adkaanaya bil iska day sanad ku baran karmis oo sidii la rabo ma baran karmis laakiin hadii basic aad ku dhisan yahay software aan ka hadlay bil kaliya ku filan 1 month is inta macallin ku tusay in ka badan baa ku sameyn karta in ka badan baa ku sameyn karta luqasta wad ka wareeri karsaa waayo marka software lagu barayo waxa la soo raray ku la duubaa ama lagu barayo barnaamijka basic qof iyo laga soo qaaday waxa badan baa laga boodiyo marka caqabad ay ku noqonaysaa la socon shaala qaybta aan ka tago qaybta shanaad iyana waa qayb skill lagu shaqato waa skill la intee kaliya hadal baratid web development baa laa waa sida loo sameeyo website-yada dunida maanta websaydadu waxa weeye waa millions waa ka badan yihiin websaydada Soomaalidu leedahay maqyaas kale sawo mise website ma aha noqdaan koo wararka ama aha noqdaan koo wax barashada bal qiyaas lama tirin karo sadarteed marka waa xirfad marka la barto oo iskeed lagu shaqeyso qofka duu bartana online haa ku shaqeysan kara oo wuxuu sameyn kara maxay website-ku uu doono waxa kamid marka basic html-ka CSS ka wala fiya ma kala foofki JavaScript ga dhanka suguurta ku fiican yahay WordPress wa software-da wuxuu ka mid yahay dunida loogu isticmaalka badan yahay marka laga hadlayo website-yada aalaba waliba website-yada news ka boqolkiiba 90 waxa loo oran kara waxa lagu sameeyaa aalaba WordPress lagu sameeyaa ama Joomla lagu sameeyaa marka tan waa skill loo barto oo qofka haduu barto gabiyadu wuxuu ku baran karaa 5 bilood 5 months wuxuu baran karaa xirfad iska ugu shaqeyn karayo oran karaan waxaan ahay web developer ama waxaan ahay website sameeya tan sidoo kale waxa ku leeyahay hadii base-ka aad ka dhisan tahay waxa way click waad baran karaa sawir fudud waayo qaybtan waxaad ku sii bilaabaysaa coding ka qaybta computer-ka lagu hadlo lagu shaqeeyo saadarta aad bay ku fudud tahay inaad baratid hadii aad base-ka computer-ka ka dhisan tahay hadii kale way adkaanaysaa waqti badan oo kaaga lumaya in sidii la rabay inaad maamushid way qaybta waa qaybta computer-kaas kula shaqeysan leh website-ka saarta uga dhaysaa website ballaaran mid 4 column leh mid 3 column leh mid 2 qaanadood leh mid yani waa jarjaraysaa dhisma caadi guri caadi ah ayaad ku dhiseysaa
سيدارت حق صار هير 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 له مد حقه سفوتر في عن كله يعني سيدارت مد له فصور رسمه بدله يله مد عضد كويس داره يا واحد وجد بعد كده جس هديات يعني أتبيس كده سنتك هو نقاط براتيد مرجع قيمتها هدات فانتي أنا نمبر 555 إن شاء الله قيمت شاتك يجو صغر 555 قيمت شاتك يجو صغر إن شاء الله هديات فانتي وين qaybta ku sii xigta ee sahal software aad ka mid tahay wali jaamacadda ma waxaan ka hadlayo waa qaybta college ka sahal software yaa waa qaybta college ka ee sahal software waxaad baran kartaa oo online aad ku baran kartaa ama xarumaha sidee joogaa aad ku baran kartaa oo waxa weeye wali baad aan hadda ku nahay khabiir baa loo dhakaa waayo sahal software waxa la aasaasay goorma yaa isoo qori karaya ka soo qaad 2010 ka ilaa ay hadeerto waa in la saaro aya ku dhex jirnay culimiga IT ga waxaan soo saarnay injineero ciidda ka badan oo maanta u shaqeeya shirkadaha isgaarsiinta ugu weyn dunida u shaqeeya wadankeena u shaqeeya ayaa soo saar ama meelo badan caalamka u shaqeeya soo saarna alxamdulillah rabbana waxaan odhan aan ka hadlay wax dheelaysa iyagoo video ah iyo buugi iyo soo tabsi ayaa dheelaysa sidoo kale wax dheelaysa maxay macallin zoom ku soo gala saddex maalmood oo kamida weegi oo yani si braadka la kuutsan wax dheelaysa ka ardayga saa xiyaar ee zoom ka soo galo iyo 10 doono bisidka aado labada saa ku doono doon kariya labada isku darsan kariya laakiin waxaan rabnaa inaan soo saarno arday fagaxa insha Allah qaybta networking waa telecommunication ama isgaarsiinta maashid shirkada isgaarsiinta adduunka halka dunida joogana ayaa qaybtan aad ugu baahan aadna ugu shaqeeya qaybtan networking ka basic baad baran kartaa data communication ka baa lagu baraya network and security ka baa lagu baraya CCNA RNS baa lagu baraya dhammaan qaybtan oo dhan iyadoo diyaarsan ayaad helaysaa iyadoo diyaarsan ayaad helaysaa laakiin marka hore systemka soo raac soo raac wadada cagta soo saar level level u soo gudub way ku fududaan marka qaybtan dunida iskeed baa lagu shaqeeyaa waxa la yiraahdo networking oo waxa la yiraahdo anuu waxaan ahay networker qof hore qof network ay yaqaana sida computerada isku xidhada uga maxay sida computerada isku xidho hadalkaas 100 computer for example sheegay leeyahay printer ay sheegay magac printer waxa laga wadaa ka warqadaha soo saaraada soo kugu soo qaada printer waa hal device ma waa hal shay waa qalab warqadaha ayuu daabacaa hadaa rabaa inaan computerkiiga warqadaha ku jira la daabaco printerka iyo computerka ayaa la isku xidhaya warqadii buu daabacaya waya xafiiskiigu wuxuu leeyahay isla meesha xafiiska deganahay qof labaad baa sidee la shaqeeyaa oo isla rabo warqadaha in loo daabaco hadii marka hardware ahaan xariga hal computer buu ku jiraa computerka kale lama gelin karo saadarta waxa u baahan tahay waa basic ma qotisiya waxa u baahan tahay network in la isku xiro labada computer inay wada hadlaan baa la rabaa la isku xiro marka waa barasho network waa la isku xiraya dabeedna halkaaga printer baa labada computer baa daabici karaya laba computer baa tusaale ku siiyay 100 computer oo xafiiskaaga yaalo shaqeynaya ayaad waxa ku xiri kartaa hal printer kaliya ku xiri kareysa 100 computer baa waxay daabacaan halka printer baa soo daabacaya marka this is a network hadaan network uu ismeeshin jirin oo network uu san jirin maadan garanayn maxaa kugu dhicilaa 100 printer inaad soo iibsatid printer ka sanad waa lacag waa tusaalaha yar aan ku siinayo tusaale kale hadaan ku soo qaado hadeerto life inaan wada hadalno oo xisad aad igula jirtid oo mana kale warman soo qoraad oo soo qortid waxa sababaya waa maxay waa network waa network weeyaan hadaan network jirin labadeena hadda inta sidoo ku jira ismaynaan maqal ismaynaan aranayn waxa isu keenay xidhay waa maxay waa network sumaad nadwe gaasad baranaysa from laga bilaabo gurigaaga centerka aad ku xiran tahay shirkada ku xiran tahay tay ku xiran tahay ilaa halka qaabka isku xidhan isku xiran tahay dhan ayaad ku baranaysa course-ka networking marka aan filay concept inaan ku siiyay hordhac hadii aad fahantay sig isoo qorshaala waxa uu yahay network guuleysta dhamaantiin way aan si socdo qaybtan todobaad waa qaybta ugu dambeysa ee aad ka baran kartid sahal software qaybtan waxa la yiraahdaa programming language waa qaybta computerka si dhib leh loogu la sheekeysto dadku markay wada hadlayaan haddii Soomaali baan ku hadlayaa waa isfahmayna qof kale Chinese haddii aad Zoom ka soo geli lahaa inaan hadlay uu maqlayaa laakiin midiga ma fahmin sida darteed waxa isku fahmayna waa maxay same language hal luqad oo ismid aan ku hadlayna dadku saa isku fahmaan qaybta marka waxa weeye haddii baratay programming language ka waxaad baranaysaa sida computerka loola hadlo computerka sida loola shaqeeysto ee qaybtan baranaysaa waa luqadda computerka lagu hadlo dunida software-rada aan isticmaalayno dhan qofka bartay qaybta ku sameeyo qaybtan weeyaan yeesa ku dhuman zoom ka haddii aan isticmaalno xisaab aan ku jirno zoom
وابلكيشن كمبيوتر كان كل شغلنا آه ما هو كل شغلته ولا سمي قف هذا البناء وهذا كله ماذا أي سمي سو ما جديد سوفتوير هذا ميت كم ماذا أما الله ما كم ماذا وسكوت راي أم بكو سمي ملك الكمكين كويك بوجي حتى أشرح هي كلها شركة ده هردم باو بحر تد أدي كل ماذا أي سمي تيم بس سمي كويك بوك تيم ولا سوفتوير كاس كمبيوتر كان كل شغلنا سيد ولا سمي لما software la isticmaalno dhan kulli soo tirso barnaamijka word ka noqdo excel ha noqdo kulli waa la sameeyay qaybtan weey marka hadaa baratid baad awood u yeelanaysaa marka maskaxdaadu inta balaarato baa waxaad ka fikiraysaa hadaa qaybtan baratid dunida maxaan ku soo kordhin karaa dunida maxaan ku soo kordhin karaa software keeba loo baahayn maxaa hadaa soo kordhinaya diyaaradaha halkaas duulaya software ku shaqeynaya software-das halka koon aya lagu sameeyay meel kale kama imaan dhamaan waxa technology shaqeynaysa software lagu sameeyay adigu marka jawaabta ku idin waxa way ma baran karta ha iyo may balay soo qad adigu dunida wax ma ku soo kordhin karta software ma sameyn karta ma sha Allah jawaabtu waa ha laakin maxay ka doonaysa ijaara hawsha waxa ka doonaysa inaad waqti gelisid jooda ku bixisid dadaal badan gelisay ay doonaysa waa inaad ay tahay waxan waa wax yaani weena ka laakin hadii ay tahay lab la kacay lugana kuma tagna meel la gaari karmis qaybtan marka hada facebook aad arkisid wilka ikhtiraacay wuxuu ku sameeyay maxay haye PHP iyo MySQL aya base ah Facebook weyn aad arkisid ee dunida Soomaali oo wilka iibsaday dhawaan iibsaday waagi dhoti iibsaday WhatsApp aad ma isticmaalno waa la iibsaday ninkaas iibsaday almost 16 bilyan baa ma garanay wax nooc asab ayuu siisay yaa dhaqaalaha uu leeyahay kama sheegi kartid Facebook ayuu sameeyay isaga uu fikiray marka qaybta qofka bartay yaani si qoto dheer u bartay wuxuu ka fikiray kariya dunida maxaa ku soo kordhin karaysa waxa loo baahan yahay Facebook markii la sameeyay hadaad leedahay dadka qaar ba inkastoo dhirigelintii jagma ay si fiican u dhirigelisay aan habeen walba daawano ee dadka qaar ba wax leedahay maxay dunida wixii fiicnaa waa dhamaadeen ama fursad ma jirtaa qaar ba sornaya mar walba fursad way jirtaa laakiin fursadu waxa horta la caqabada horta la caqabadaas inaad ka gudbi karaysan badbaanta markuu wiilkan Facebook ga soo kordhinayay dadka qaar waxa aaminsanaa maxay dunidu uma baahna yaani Facebook waxa loo baahna oo dadku waaga maxay isticmaal jireen oo ku hadli jireen yaa isoo qori karaya Facebook horti maxaa la isticmaal jiray waxa bariga jiray la isticmaal jiray waxay wax loo jiray software loo jiray Baltop waxa la isticmaal jiray Yahoo ama Yahoo ka dootid waxa la isticmaal jiray mid loo jiray Amazon Messenger oo marxalad baan soo maray waxa saa lagu sheekaysan jiray xasuuso waxaas iyo waxa la isticmaalay ayuu wuxuu u fakaray in hadii uu sameeyo software ka fudud oo wallka wax walba soo dhigi karaya oo magaca Facebook magacaad ma bixin kartaa Cali Faarax Geedi tuulada uu dhalay taa loo bixin kartaa magac macna ma sameeyo laakiin waa inaad dunida ku soo kordhisaa idiyo marka wax cusub yaani wixii jiray buu eegay dabadeed wax walaal chance ba ka badan dabadeed uu tafaxay tan uu sameeyay markuu sameeyay Facebook istaray dadkii uu reeyay u bandhigay ay yareeyay la sheergay email galiya Facebook balay istaraya shaqada qabanaya waxa la macquul ma waa diideed maybe isrigisa marka aan ka shakeyn doona laba qof iyo warmaan leenay taageere maanta labada qof iyo isagii waa billionaire caalamka ay ka midii marka isku day marka maskaxada inaad toojisid maskaxada markay toojisna waa goorma waa marka maskaxdaadu ay wax ku jiraan haday maskaxdaadu maran tahay wax ma soo saari kartaa wax ma dhigaysa maskaxdaadu jawaabtay si waa ma haday maskaxdaadu wax ku jirin waxa dhigaysa waxa la soo taariisa oo negative waxa laba baahna wax ma jiraa oo balaas istaagi waxa walba marka loo keenay muddo intii diido oo jira hadda badan ba Facebook barkii la sameeyay waan xasuustaa oo soo galay wada hadda noobay dad badan ba diiday Facebook isticmaalaan haddii oo yiri MSN Messenger marka la isticmaali ka guuri mayno waan xasuustaa soo wajidid waxa is adkayaan oo yiraahdo wuxuu oran jiray wali ba waagaas 2009kii buu aad u socda Facebook wuxuu oran jiray maxay balka ciyaalka isticmaala ciyaalka caruurta baa isticmaasha ayuu oran jiray soo wajidid maanta ka war maanta MSN Messenger ma shaqeynaya sida ay u lahaayeen ciyaalka isticmaal u lahaayeen baa qoladii MSN Messenger kale ay tiri adar waa joojinay MSN Messenger tii dib markii laga dadkii dunida ay ka guurtay oo cidna isticmaalo bay intii ku soo hadhay is adkeenay si ay ka joojiyeen ila waa joojin ila soo hadda marka history-gu aad buu dheer yahay waqtiga ayaan isaa waxina wax ka shakiyo laakiin waxaan uga socdaa wax baro si negative hadii aad wax barato markasta oo wax baratid negative iyo wax isma jiraan
iyo waxa lama sameyn karo maskaxdaada way ka baxayaan iyo waxa macquul maaha maskaxdaada way ka baxayaan marka soo xabaratid waayo wax badan oo macquul ah baad baranaysaa dabeedna waxa weeye deeqiyar baad noqonaysaa markaas laakiin hadii aad waxba baran oo maskaxdaadu ay baran tahay waxaad la soo istaagi wax walba aad maqashid ama lagu keeno waxaas ma jiraan ma dhici karaan suurtagal maa baad la soo istaagi waayo inta haddaan kaga tago marka luuqadahan marka dhammaan bangiyada xitaa waaweyn oo dhan ayaa isticmaala waad ka baran kartaa sahal software qaybta online-ka iyo xarumaha hadii aad tegi kartidba waxaan waad ka baran karaysaa waayo xarumaha sahal software haddaba magaalooyinka haddeerto right now aan kula hadlay casharkan duubayo oo aa bisha February sanada 2021 xarumahan oo dhan sahal software way shaqaynayaan haddii aad magaalooyinkan joogtid toos baad u tegi karaysaa oo xarunta aad wax uga baran karaysaa waxaana ka shakiyo oo dhan toos baad u tegi kartaa baran karaysaa xarumaha Talascaro Muqdisho ta Kismaayo ta Garowe ta Boosaaso ta Xudun ta Buuhoole ta Wurwil ta Orboogays intaba waad tegi karaysaa waad ka baran karaysaa haddii aad intaa joogin ama aad joogtid oo aadan faraaq u heli karayna waxaan sahal software ku haystaa aad ku baran kartaa yaa isii sheegaya qaab online ah oo aad Zoomka hadda ku jiro kale ayaa macalin kuu soo gelaya oo cilmigan uu kugu baraya online adiga oo gurigaaga jooga isoo qor haddii aad ifahantay waya intaa markaad baratid haddaba maxaad kaloo aad sahal software ku fududeynaysaa haddii aad cilmigan kasoo sheekeeyey aad baratid oo aan ku qiyaasno ardaygu inuu ku baran karo 2 sano 2 years cilmiga kasoo hadlayo dhan isku dar celcelis 2 sano ayuu ardaygu ku baran karaya waa ardayga aan degdeg ku jirin aan ordayn ee si caadi oo degan isaga baranaya bil walba hal barnaamij baranaya imtixaankiisa galaya rikoorkiisa loo xidhayo meel loo dhigayo diyaad saad ku dadaalaysid 2 sano ayaad ku baran kartaa cilmiga shaqada 2 sano ku dhameysidna waxaad awood u yeelanaysaa haddii aad u baahan tahay qaybta jaamacadda ee Sahal University inaad ka mid noqon kartid si or ah weliba fagxa haddii Allah subxanahu joogtid jaamacadda toos baad u tegi ugu biiri karaysaa haddii aad Boosaaso joogtid jaamacadda toos baad ugu biiri karaysaa haddii kalena online baad ku baran kartaa jaamacadda aad ku diyaarin kartaa shahaada loo yaqaano degriiga ama bachelor degriiga online ayaad ku diyaarin karaysaa oo maxay jaamacaddu waqti kaa qaadanaysaa jaamacaddu waxay kugu daraysaa oo keliya 1 sano 1 year kaliya ayaa lagugu daraya bis dabadna saasaad ku qalin jibinaysa waxaasoo nimca haddaad fahantay maasha allah ku taageer waxaa shaqaynaya tiim ah ee ama jaacad ka shaqaynaya ama kollejada ka shaqaynaya ama online ka shaqaynaya maasha allah ku taageer intaa keliya ku taageer oo ducada u raac xilli walba waxaan u taagannahay inaan ummadeeda soomaaliyeed ka saarno jahliga wixii ilaahayna baray dhinac kasta ha noqotay inaan idin barno laakiin ardayga laga rabo isagu halka uu rabo inuu markaa dalooliyo oo waxa weeye record aan caadi ahayn uu ku soo xiro ardayga ayaa laga doonayaa sidoo kale ardayda waa la tartansiiyaa imtixaanaad baa laga qaadaa online baa lagu tartansiiyaa for example haddaa hadda iituso facebookiga gaarka aniga maxaa jecaa adiga la soo xidhi karaysaan oo kale haddaa hadda iituso ardaydii wanka galay baan itusayaa oo halka aan soo geliyey bejiga gaarka ah baan itusayaa idinkuna insha allah bejiga like saara si aad ugala socotaan hadba wixii aan soo geliyo iyo bejka jaamacadda iyo kuwa collegeka iyo bejka easyway lend waxaasoo dhan baa iska saar cilmi unbaa kaga duulaya cilmi unbaa kaga baxaya bejkayga hadaan ku tuso kani waa profile laakiin bejka hadaan ku tuso horta maasha allah inta aan halkaa u gudbin maasha allah usoo qora leader ifrax bay muuqanaysay ifrax awil maasha allah ku taageer ayaa horteeda taalay hadalka arkayay maasha allah ku taageer ifrax awil ayaa arkayay oo top 3 soo gashay liidarada easyway lane academy maasha allah ku taageer bejkoodna insha allah qaar ka mid ah waa tusaya waya ha guuleysta commentigina waa arkaa liidarada iyo macallimiinta iyo ku taageer maasha allah markaad aragtidba like iyo comment ina kala bakhayl adiguna markaa soo soco oo say u shaqeynayaan kala u shaqee oo adiguna wax baro marka soo waxbarasid maalinka soo hal xaraf ku korno hore ayaad u soconaysaa
وياي جنرال أحمد عبد الله يسقون عشرة عشرة صارن أدي إلى هين إيزي وين لين عندو يستوي هنا بيج كده أو يسقون إن شاء الله ديري كودر دونه أدي إلى هين ما حيوان ديري كودر دونه لكن مركب ولا بدأ بيج عن تسوق إنك سوقت كم يعلوسي هاي مانتا أوكي بيج كي جوا كاس إن شاء الله ها أوكي ويس فور هذا التوب وكاس فوري ما يعيق أصلا دور هذه كرتها صور كاس يا دقوا قوسان تنتا هذا طبعا صور حسوس قاعد أقوله قل جمنتي هو رئيس سعر سوفت وير بيا الله سبحانه أيها صور كاسي أوكي هل كان واحد كتب سيا بركة هل كان أيال السوق اللي هذا أرض جري يا إيش كوريا وأرض ده أول جحكو برتا أرض كاسي عبد العزيز محمد ما شاء الله مبلغ كتاجر بحطه ما هذا قرنه أونلاين بوحكو برتا بيشو امتحان كل قاعدة رسالة يا وحوق اللي كالي ككوبان ما شاء الله كتاجر بليز سدوا كله كسمايو أرضي جون كوجل وكاس هذا كسمايو مقعد يسوي حلي هذا محي محمد عبد الرساق خريت آد بلو سلام يا يسوي يا فاميلي جي شباب ده حسيت كتشر على هذا ديك دوا دونامبا كسمايو إنك هذا قال كابكو حيسيني يا مان صوتي كي ومحمود محمد ما شاء الله وهجامي سهل صوت في المجال هذا أوربوغيس ويسوون هذي دوت عروسي ويسكاس ما يدعي إن شاء الله الله بركيه دعاء الرعية لكن هو محاوي عبد السلام أحمد موسى أو مجالد ورود وانك وقال امتحان كله قاضي ترى ما إن شاء الله وقت قاعد صور وريه هل كان إيزي ويلين هذا دول استأجنا اللي ده هذا يا معلمين تا يجنا ما إن شاء الله كل رجلي فراح والوتاس هذا كور وتوب تانكي اللي ده هذا وش رجعي عشان سال بوان ما مفهمة تو فراح والتري ياسر إنجنا ياسر وقواس مع العمر فايف وقواس يجنا ما إن شاء الله كتاجر بيج إيزويلين أكاديمي لايك صار إن شاء الله كلا صعب أرضي إيزويلين دقتا علم الفوركس كأي صدق أرضي وانا تطري قالوا كواس يجونا وكواس معلمين تيجوا سامين تبدنانا وكواس وحفل الناس هم كسر كوبيا إن جرناه عبدوا يسقونا بانك صار منو كذا مع عمر ما كون ليه إن شاء الله سوي صدق نوح رديو عمر باك تيو هاد باو مات سنتا إنجنيير ما شاء الله جزاك الله خير وكل نهاية سيدا قرحة البدن لأعاد نوغاها قطيرتي علمي بالهران لحيالو سهل سوفتوار يونيفرسيتي أو سهل سوفتوار كوليج ما شاء الله وان رجينا يا قفور بقو يعني دانينا يا أسيقون وقت بدن كبحن وان غار راعي أوروب إي وان انجلينسي وان لين إلو قدر كر علمي غاسودان وان سودوين إن شاء الله تعالى ما أركوح سؤال وجارتي على سوقري إن شاء الله قفك سؤال قبو وسوق الكره ولو جواب يا إن شاء الله تعالى سيدك لا تروح نقصو دوينا يا كلمة ديسا إنجنيير أحمد عبدي سودو إنجنيير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسلام يا دمان أرتدى قيمة حضرا كشرت زوم كان وحنقله سلام يا ولا الله حضرا كذا صارا كم دي هي حج عبد الله ومسج كيس أرخيو اليوم عالين كحولينا يا عمر أحمد سواء كلا واحد صلاة جونية ودرية عندنا محاولة شامع أو حساب قيمة هبطان إنه سوي شيء ذي صلاة تمر كلا جي ما دو رنتي هالكم حين سكو يارسنا إني الباء قضاء بيدار نيد قضاء بحوها إن ليد لو ذا جو أقانت بلعرن سالفة ترى هاي سو قضاء كلا كل حشري بحشري سكونها إن أرتضى مرك للو ذا هو وحي كونسب أيك قاطعان وبرنامج ذي يسدي كليهين يقيبه دي وحلاقة يابا إن قف هذا كورة طور شر مقشر كله وورد برايس هذا وورد برايس كان حب في عن سال سال كهيسن إنجنيير كور كله ينوسو دلست يا جي قيب والبا كمبيوتر كم يدق يو برنامج هذا لقى برن كرايو شقده قوان كرايا مخالبا سياود ينوف عيدني إن كورسون كي ديار كان ينوعاني saaso kale inaynu ogaanay aqoon aynu ka korobsanay salaam word price kan soo qaato kale wuxuu yahay waxa uu qabto saacada isticmaasha saaso kale networking hadii la ilaado maxaa laga bartaa koorsooyinkeeda ku jira maxaa ka diyaariya halkaasna hinti fiican inaan ka helay baan rajaynaya engineer ku aad u mahadsan yahay sidoo kale xiriiriyuhu aad u mahadsan yahay walaalaha kale baan qasaarna aad u mahadsan yihiin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaya ardayda qiimaha badan ee soo ajiibtay kasoo qayb gashay kulankaas iyo invitation-ki Zoom-ka ah ee loo diray ee soo aqbalay ee xisadda soo hadiray runtii waxa xisadana waxa weeyeen xisad macluumaad boosabtiina oo baxda waxa kale oo halkan looga faa'iideystaa inta badan
in su'aalo qofku waxa uu qabo uu soo sheegay ku saabsan computerka kadibna inuu uga jawaabno marka wixii su'aalana macallinku ka yidhi wax su'aalo ma jiraan haday jiraan oo ka jawaabna kelmadda ugu dambeysayna waxay noqon doontaa hadalka aan ku soo koobayay anagu macallimiintii waxaan nahay sal software diyaar baanu diinahay mar walba oo aan idin soo dhaweynana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu qoonaysan ee ugu qiimaha badan inaannu aan hakarsha ku jiraano aqoontaan hayno idin soo gudbino idin barno aad baad idin wada salaamayaa dhammaan tiimba assalaamu calaykum.